halkan maanta waxaan u nimay inaan waxaan ku qabanaynaa ama ku daafuraynaa maanso cusub oo la dhaho dikriga xubbiga. maansadaasi waa maanso ka warramaysa nin dhalinyaro ah iyo waayihiisa nololeed. markaa maansadaasi waxay leedahay qisayna ku timi. qisada waxaa aad uga dharagsan oo inoo wadaagi doonaa Saciid. kusoo dhawaysid waay Maxamed. qisada ay ku fadhido maansada cusub ee Cabdiraxmaan Haldhistriye ee la yiraahdo dikriga xubbiga waxay ka dhacday laba meelood kala duwan oo horta qaybna Hargeysa ka dhacaysay qisada, qaybna wadanka Sacuudiga ka dhacaysay. kolka nin dhalinyaro oo reer Hargeysa waxa uu tagay xajku tagay inuu soo cumraysto dabadeed inan bay isbarteen gashaanti oo Soomaaliyeed oo halka wax ka baranaysay oo macad ku jirtay. inantii isfaham baa dhaxmaray way wada xiriireen. dabadeed Hargeysa ayuu ku soo noqday inankii. waxay inantii sheekadoodii socotaba waxay isla gaadhay heer ay ku ballamaan inay iskuursadaan oo wacd bay meel dhigteen. waana intii halka joogeen waqti badan may wada qaadan, way isbarteen, way is arkeen, xiriirkooda horta halkaas ka soo bilaabmay. waxa laakiin jacaylkooda iyo xiriirkooda uu sii xooganaa markii ninka Hargeysa uu yimi. inantina iyadoo joogta halkeedii magaaladii Maka waxay haddana u wada xiriirayeen sidii laba qof oo mataqaanaa meel ku wada nool oo aad si isu dhowey markaa isaga warhayeen. jacaylkuna sidiisa Maxamedow marka labada qof ay kala joogaan laba dal oo mataqaanaa aad u kala fog waxa bataayeen isu xiisaha hilowga qofkii markaa maalin kasta waxa laga yaabaa in uu inta labada qof wada joogaa iska warwaraan ama iska fikiraan in ka badan ay iska fikirayaan labada qof ee aan wada joogin. marka inantina halkii Hargeysa ay halkii Maka ay xiriirka ka soo waday, isaguna halkiisii waa heestii magala ahayd laba aan ishayno haddana aan ishelino intuu caashaq wada helay mid waliba halkiisu la jiifay halgaadi mid kasta halkiisu dawaayiisa ku haystay. waxay socotaba inankii aabihii baa xanuunsaday. marka jacaylka laftigiisa maadaama uu qorsheel ku jiray oo qofkii uu islaa hawsha la gala uu ka fogaa ama ka durugsanaa, isaga laftigiisu wuxuu ku hayay xoogaa qofkii hawl buu ku hayay oo ka warwaridda iyo xilliga iskuursan doonaan iyo sida arrintu u suura geli karto. aabihiiyo markaa inankay wada joogan Hargeysa joogay baa xanuunsaday, wadna xanuun baa ku dhacay. aabihii markaa ninkan carruurta kale way iskaga dhawaayeen oo si dhow bay mataqaanaa waalidnimada kasako ay aad xiriir bay sii lahaayeen. dabadeed aabihii tiisi bay noqotay oo u geeriyooday. Allahu naxariisto. inankii markii aabihii geeriyooday xagan kalena waxa kaga furnayd daaqad kale oo waayihii noloshaayo jacaylkii baa ka fogaa. wacdkii gabadhii la galay iyo balankii aad qof nasiib ka dhur sugayay buu ahaa oo talo maxay noqon iyo maxay noqon. xagan kalena markii aabihii geeriyooday geeridii aabihii waxay u taabatay isaga si ka duwan sidii ay u taabatay carruurtii kale ee walaalahaayeen iyo qoyska maadaama ay isaga aad isugu dhawaayeen. waxa uu sheegay carruurtii oo aabahood kulli qof kasta waalidkii markuu dhinto waa naxdinteeda leedahay, laakiin haddana iyagoo ka soo kabtay raadkii geeridu ay ku yeelatay noloshooda ayaa isagu haddana murugadii iyo aabihii iyo culays dheeraada maadaama ay isaga dhawaayeen carruurta kale culays bay saartay geerida aabihii. xagan kalena jacaylkii inantii ka fogeyd baa iyaduna daaqad kale oo nololeed ku furreedahay. waxay socotaba inantii baa maalmaha ka mid ah la soo hadashay isagoo markaa hal laba midig la dhangadeeyay dhanoo ma fayoobo xagana geeri kaga dhacday xagana jacaylka markiis horeba geerida ka hor uu hayay. inantii la soo hadashay waxa ku tiri miyuu wadnaha xanuunayo oo waxaan isaga baqayaa in jin iyo durreeyeen oo badan ahaa dumarkeena Soomaaliyeed waxay dhahan arrinka jinka aad bay uga way ka cawdaan oo jin baa galay il waxyaaba ayaa iska jira moogta. marka waxay sheegtay inantii in wadna xanuun hayo ayna ka warwarsan tahay in maartay jin iyo wax durreeyeen oo ay u baahan tahay in quraan saar iyo cilaaj iyo dawo dabiib diiniya. dabadeed wuxuu yiri inantii waan la hadlay markaan weydiiyay astaamaha xanuunka waxaan ku yiri walaal bal u kaadi horta intaanad jin iyo waxa iska baadhin dhakhtar la xiriir. dhakhtarkii baa u tagtay waxa uu ku yiri dhakhtarkii iyada laftigeedu waa nasiib darro masiibo kale ahayd xididada wadnaha dhiigga qaada
qaar ka mid ah baa xinjiri fadhiisato ku xidhmay sidaas darteed waa inaad qalliin gashaa waa muhiim waa laga fursan waayey in ay qalliin lagu sameeyo inantii dabadeed aabaheedu inanta joogay qurbaha Yurubta joogay ayaa lala xiriiro inta qalliinkaas loo diyaariyo sidii baa dhakhtar lagu geeyay qalliinkii bay gashay qalliin aad u culus buu ahaa laakiin haddana way ka soo baxday qalliinkii kadib iyadoo ku jirta in isbaxnaanintii oo maalmaha qalliinka ka soo baxday iska socoto oo aan weli laakiin aad uga soo kabanin ay koftay dabeedna haddana xididkii baa mar kale sidii ku noqday halkii oo dhaawacii oo dhakhtarkii baa lagu celiyay haddana qalliin labaad baa noqotay in ay gasho mar labaad in dib loo qalo kiina markaa haddana qalliinkiina way gashay dabadeed way xanuunsatay haddana markii qalliinkii ay ka soo baxday dhakhtar kale la geeyay dhakhtarkii waxa uu sheegay in farsamo xumo dhacday oo qalliimadii loo geystay waxyaabahaas aanay sidii loo baahnaa u dhicin iyaga laftigoodana ay mushkilad kale sii abuureen dhibaato kale wuxuu markaa lagu taliyay oo dhakhtarkii dambeeyay inanta waa in la geliyaa tuubooyin caaga oo kuweedii u bedela xididadeedii hore lagu bedelo sidii baa la yeelay tuubooyinkii baa la geliyay dhakhtarkaa la dhigay markaasoo xaalad waxay noqotay markaa ay dhakhtarka taalo qof tuubo la geliyay waa inuu dhakhtarka ag dhawaayo kama fogaaniyaha inankii haddaba isagu halkiisiiba Hargeysa iska joogay culayskiisiiba culays kale ugu sii biiray xidhiidhkoodu markaa si uu ahaadaba haddana iyadoo xaaladda adag ku jiro way wada xidhiidhi jireen sida markaa uu inanku isagu soo wareeyay qisada waxa uu yidhi inanta marka la qalo ama ay kooma gasho marka sidaa koomada uga soo baxdo qofka koowaad ee ay la soo xidhiidho ayaan ahaa buu waa jacayl iyo duruuftiisii marka iyadoo ay sidaa tahay waxa ku dhacday in way la soo xiriiri jirtay markay saa qalliinka uga baxdo haddii ay qalliin galayso warkeeda markaa taako ay u soo siinaysay iyadoo weliba iskaga jirta xaaladda aad u culus oo xataa mararka qaar inay hadashaa ay dhib ku ahayd oo codkeeduna soo gaadhay ku cuslayd sidii iyadoo markaa xaaladda iskaga jirto ayaa maalintii dambe lagu wargeliyay wiilkii in ay inantii hooyatay marka ay teedin noqotay ay adduunka ka tagtay arrin kale murugale baa ku soo kordhay geeridii aabihii tanaa u sii raacday jacaylkaa markii soo rashiday iyo kala fogaanta waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday horta qisadu taasay ahayd ay ka dhalatay maasada dikrigii rabbiga maxamedow qisada murugada badan ee uu Saciid naga warramay waa qiso mudan in maasa laga tiriyo qoraal laga sameeyo adigu ciddii hibo leh oo dhani inay wax ka tiraahdo marka maasada maanta halkan aynu ku daafurayno mooyee adigu halabuuro kale wax ka yidhi sida Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa maasa kale ka tiriyay marka maasadii kale beed ka mid ah ama beedad ka mid ah idin sheegaynaa marka waxa weeye miyaan wadka soo degaa lamaanaha deyn aqoon ruuxda la daadashay malaa'iktu ayaan daba loodaya inta markaan malaa'iktu doorisaan inta markaan ka nimaadno waxaan jeclayn waqtiyada dabkaan shidee waxay dawadeedu taal dal aan cidi gaadhayn inta waxa qisada ka yiri halabuur Weersame inta markaan kaga nimaadno hordhicii aynu sameynay maasadan cusub iyo adigu duruufiyay ku xeernay oo ay ku xeernay ka sheekaynay hadda waxaanu u guda galaynaa maasadii oo inoo tirin doono Cabdiraxmaan Haldis iyo wuxuu ku daray isaguna u raacay kaabaya Saciid iyo Maxamed oo idinka dambeeyay Saciidna waa ka warramay qisadii ay maasadu ku timid waxaan ku sii daraa waxa weeye maasadii aan ka tiriyay magaceedu ahaa dikriga xubbiga waxay tiri dikriga xubbigu waqtigu dardar buu ka yahay mar kale door buu ka yahay dahsoonna mar buu u yahay dunida safarkeeda taxan nolosha duubkeeda dheer markani gurigaan dugsaday dawaar adag baa furfuran darbiyo gogoshii lalaab labada dhinac baan ka dayey dacalka midig baa babaday darafka bidix baa ku xigay markuu seeskiisu dumay dawanka dhiiladu ka yeed durtaba cabsi baan dhex galay
dareen cidla aan dhex tegay docdii wehelkaa bannaan duruufahan yaabka badan dharaarahan daalka badan xanuun daran baa ku ladhan naftayda dab baa ku shidan boggana damqashaa ku mudan jirkani i dubaaxiyow doctoor ma hayee miyaan anigu ku dawayn karaa dabiib kuu noqon karaa degmada kaa celin karaa wadnaha i daloole ee haddana ay danqaabayo wuxuu dildilaac ku yimi wadnihii ku daboolilaa diyaarad riyaad ka timid dushayda ma soo martee dabaysha dhacday qaad ayaamahan diifta badan daruur onkoday quu dariiqba dariiq ka dheer dhabbadu sii durugtayey dalcaddu sii korodhayey hadh baan doondoonayey markuu damalkaygu dhacay cadceedda istaashanay markuu jawi diiran lumo dubkiiyo dhaxantaa ishela qofkuu ah dugsoon kalgacal qofkuu ah difaac qofnimo qofkuu ah daryeelku sida hadduu dakhar yari ku dhaco waxaad daristaa naxdine dabeel diran bay ahayd qof eega dantay ahayd dulqaad qofle bay ahayd derbiga samirkay ahayd dubbaha xumahay ahayd qoftiin jecel bay ahayd dumarka jannaday ahayd maxay dun xariiri tari haddaan la isdaynahayn dabeecad wanaagsanay maxay sharaf doora iyo lahay dadnimiyo xishood waxaannu jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa dhowaanna dugsaan lahaa waxsee arrinkaa dallagay talada dakharkaa ku dhigay dillaan dhacay kaayihii dugsiga noloshee baxaay dambarka samehee gudhaay dabayl farxadeed go'daay shimbirka duulee tagaay gabalka dumayee dhacaay dayaxa nuuree libdhaay laydhkii araggee damaay digriga xubbigaa tahee haddaan dabadaa qof helo xuskaaga ma dugi karo daartaad ku lahayd qalbiga adaa ku dakaynayo dhexdeeda dawaafayee dayirkeeda xasuusta mudan habaaskuma daari karo jacaylku qolkuu dhex degay albaabka dartaa u furan lilaahi ku daabacno salaadda markaan dukado duraansiga eebbaheen wuxuu dalabkaygu yahay si daacada oo kal furan jannada hadda baalatee rabbow durdurkeeda gee si aan hadal uga dambayn tixdana duluucdii u lumin waxaan dabarkaa ku xidhay rabbow ducada ajiib